muqdisho oo soo martay marxalada kala duwan laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe dagaal beeleedyada hardankii hoggaamiyey kooxeejada iyo saameynta dagaaladii u dhexeeyay dhinacyada ka soo horjeeday dowladda waxay caasimada gaarsiiyeen burbur iyo bilic xumo tii ugu weyneed abida taas ayaana kaliftay in loo baahdo hoggaamiye howlkar ah oo beddeli karay muuqaalkii xumaa ee magaalada soo gaaray dadka reer muqdisho ayaa goor weliba ku duceysan jiray in caasimada ay dib ula soo laabato bilixdii berisamaadkii hase ahaatee eebba weyne ayaa u dooray hoggaamiye ku dhashay muqdisho kuna barbaaray lehna naxariis ay saldhig u tahay daljaceyl shakhsigaasna waa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee xukumayay caasimada soomaaliya ee muqdisho ambaasatoor maxamuud axmed nuur tarsan aan dib u sawirano xilligii ambaasatoor tarsan uu la wareegayay mas-uuliyadda gobolka banaadir waxay magaalada wajahaysay marxaladii ugu adkeed ee dhinacyada amniga siyaasadda iyo guud ahaanba adeegyada bulshada wayna adkeed in hoggaamiye uu ku dhiirado wax ka qabashada xaaladihii cakirnaa ee muqdisho ambaasatoor tarsan oo ku suntan shakhsi u samaysan abaabul iyo hoggaaminta toosan ee ka maran musuqmaasuqa ayaa la yimid qorshe dib loogu dhisayay caasimada anigu gobolka banaadir baan hayay 3 sano iyo 7 bilood waxaan maamula hayay lacag soo gasha dekedda marka ugu badan markaan joogay anigu waxay soo gelin jirtay markay ugu badantay waxay sheegi jirtay turkigu ma joogin 1 milyan 1 milyan gobolku muxuu ku lahaa 150,000 lacagta aan soo gashay gobolka waxay ahayd bishii 150,000 bay ahayd waa bishii shaqaale mishaar uu ka baaqday 1 bil ma jirin balse ciidaha ayaa waxaan siin jirnay lacag ciidahoo dheeri ah ambaasatoorka ayaa durba bilaabay olol nadaafadeed oo ay qayb ka ahaayeen bulshada caasimada waxa uu dib u dhis iyo leerar ka taagay jidadkii burbursanaa ee uu ka mid ahaa waddada caanka ah ee maka almukarama waxa uu hagaajin iyo dayactir ku bilaabay garoomada ciyaaraha xeebta liido oo ololihii ugu horreeyey ee ambaasatoor tarsan lagu hagaajiyey ayaa noqotay meel soo jiidatay qurba joogta soomaaliyeed oo wakhtigaasi bilaabay inay dib ugu soo laabtaan muqdisho sameeyeyna maalgashi qayb ka noqday bilic soo celinta magaalada madaxweyne farmaajo oo qalbiga ku hayay waxqabadkii guddoomiye tarsan xilligii adkeed ee uu caasimada maamulayay ayaa garwaaqsaday in laga maarmaan tahay in loo adeego bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaana ambaasatoor tarsan u magacaabay safiirka safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee dalka kenya oo ah meel ay ku nool yihiin soomaalida ugu badan ee qurbaha ku nool ambaasatoor maxamuud axmed nuur shaqadiisa ugu horreysay ayuu ka dhigay dib u hagaajinta safaaradda soomaaliya ee nairobi hoggaamiyahan hadalyaqaanka ah isla markaana murtida badan ayaa hadda wajahaya codsi uga yimid deegaanka uu ka soo jeedo ee hirshabeelle waxaana qaybaha kala duwan ee beesha uu ku abtirsado ay u muujiyeen in xilligan adag ay ka maarmi karin halyeygan waxqabadkiisii horey loo soo tijaabiyey ambaasatoor maxamuud axmed nuur tarsan si uu ugu matalo kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya waa saaxiibkiin xasan toobo idinkaga tegaya daawadayaal guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale guulaysta dhammaantiin.